وسيرك وسارد كلوميسيجا يا خيرات كبلوغ هاي دولد جبلان أو يوهلين يان وسيردا وساردها جناسيجا يا جرجاركا أيام أنت مقالدة كسمايو كدا فري شركة دا سومارين أو كشقين تونتا سو سارستا يود اسمها نوعية كلدون دومها كلوميسيجا حمول كايا دالحيسكا شركة داني أو يهرجليان جناسة سوماريا دا يا وحكاه الجلدون أو خبرة خبرة سراولة سمعين تايو نسمها نوعية ذكالة قدسانة دومها كواسي واسكوكو جرا الصومالي يا جانب وحانا مناسبة دا كاقيب غلاي قدومي كوحوغين كادقما دا كسمايو مامولكا ايوه الوذيان دا كمبنيغا ايو مرتشرف كالدوان مامورها شركة دا غيس عبد الرحمن ووهرين مداشا كهد لايا ايا كور بحيي شركة داني ايوه اولها مهم كا هيا ايسو كردين دونتو وحان اتاقنا هاي دادكينا الى شقا ابور اسمينو especially dhalinyarada yoodka ah dhalinyarada yaryar inaan shaqo abuur u sameyno insha Allah ilaahay nagu lugu garabgeli ilaahay idinkiis waxaan rabo kala rabaa inaan sheego doomaha marka la dhisayo maaha iska dhis runtii waxay u baahan tahay khibrad anigu 27 sano ayaan khibrad u leeyahay waxay la jooga jaga 27 sano waxa jooga odiga kale asagana dhismeeri muddo 27 sano ayuu asagana khibrad u leeyahay umaaran imaanin meeshan inaan dhisno doonyar aan ku soo kaloomaysan waxaan u nimaanay inaan markab dhisno xaqiiqda hadda isu sheegno taasna waxaan rabnaa inaan support idinka helno markabku markaan leenahay waxa weey wuxuu ka bilaabmayaa vessel ilaa iyo 20 meter designkiisi hadda waxaan haynaa doonta ka bilaabmaysa 10 meter weyn tahadda banaanka aan soo dhignay maalmo saacado gudeed aan ku dhisnay waxaan u maleynaa 3 to 4 days aan ku dhisnay waxa weey waa 6 meter marka arinta ayada ah waxa weeye lagama maarmaan in dadku ay ka faa'iideystaan badan ilaahay uu nasiiyay quruxda badan leh sidaan uga faa'iideysan lahayn waa inaan dhalinyarada ay nagu soo deeydaan qolada qurba joogta ay xoolahoodi ay gishtaan wadankoodi hooyo si ay barito ay u abuura shaqo abuur dadka kalena ay uga faa'iideystaan marka waxa weeye aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh wasiirada u yimaadeen iyo dhalinyarada iyo odayaasha cuqaasha waxaan idin leeyahay waa inoo wada fursad aan kaga faa'iideysanayno Jubaland Jubaland waxaan leenahay horumar iyo hor socod kambarigan waa kambani hadda bilowday gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dawladda hoose ee degmada Kismaayo Daahir Xuseen Cabdi oo ninkiisa munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in shirkadani ay ka qayb qaadanayso fursadaha shaqo abuurka dhalinta iyo wax soo saarka khayraadka badda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ni soo dhaweynayaa een kambaniga San Marino ee uu mulkiilaha ka yahay Qays waxaan leeyahay Qays waxaad keentay waxaanu u amaneyn waxaanu u baahneyn wax bulshada Soomaaliyeed ay iska lahayd oo hanti ah cid uga faa'iideysanay lahayd waxaad ogtihiin gaadiidka koonka la keenay waxa ugu weyn ee ugu fara badan ee ugu naxfe badan waa doonta waa maraakiibta waa gaadiidka badaha maraakiib ama haa ama doomaha ahaadeen wax kasto ay diyaaradii qabato uu qabtaa wax kastoo gaadiidka dhulku qabtay oo gaadiidku qabtana way qabtaan waxay dheer yihiin kalluumaysiga iyo inay soo qabtaan waxa badda ku jira oo ayna kuwa cirka maraana ayna qabanin kuwa dhulka maraana ayna qabanin barnaamijkaas samaynta maraakiibta iyo doomaha iyo waxaas cidda ku fakartay halabuurkeeda leh markii koowaad keentay Jubaland ama degmada Kismaayo hadda ka bilowday waa Qays waa San Marino waxaan leenahay Qaysow ka maamul degma ahaan nafka Jubaland golaha wasiirada ku hadli doonta ka maamul degma ahaan soo dhawow aad iyo aad baan u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubaland Ibrahim Xasan Cabdi iyo wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka hadlay xarig jarka ayaa amaanay ganacsatada hirgelisay shirkadani waa mashruuc runtii waxa weeye qiimo badan oo u leh waxa weeye manfaaca fara badan iyo wax weyn ku soo kordhinaya deegaanka reer Jubaland si guud ahaaneed ayada aan akhrinayay sidee tusinayso baddu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu bini'aadamka ku manaystay haday kalluumaysatada noqoto iyo haday noqoto waxa weeye isku maritaanka iyo dhinac walbaba intaan wada ognahay gaadiidka aan isticmaalo wuxuu ka kooban yahay saddex gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka iyo gaadiidka badda qayb weyn buu ka yahay gaadiidka baddu isku socodka dadka ama ganacsiga ama kalluumaysiga ama waxa weeye wax walba ka mid ah waxa weeye la xidhiidhaba waxaan waxa weeye filayaa inay ku soo kordhin doono kambanigani ama shirkadani wax weyn inay ku soo kordhin doonto
waxaan wada ognahay dhamaanteen baahi badan inay ka jirto xagga gaadiidka deegaamadeena waxaan hadana ogahay in xamar jooga at least 5 days waxaan weeyay shan bilood la soo dhaafay soo wacaya oo la diyaarad baan lahayn aan ku imaado kismaayo dee waad ogtihiin oo jidkiina balaayan fadhidoodee lama soo mari karo dad weyn ma soo mari karo xataa dadkii soomaali lahaa axiska laga yaabay inay waxa weeye ku dhiiran lahaayeen ama roob baa xidhay oo jidkii waa xidhan yahay ama waaba waxa weeye waa dhiiqo ama waaba ma garanaysaa waxa weeye security khatar badan baa ka jirta maanta farxadda inoo tahay in halkan maanta aan isku imaano taasi farxaddaas ay tahay furitaanka mashruuca cusub ama shirkadda cusub ee doonaya sameeyo San Marino oo hoggaamina maamulo ka ah Qays shirkaddan waxaa leedahay hotel ay u barakeeyo tan labaad shirkaddan aasaaskeeda muddo ay soo socotay gaar ahaan inta jumada daan ay joogaan waa muddo xumel 7 sano ayada mashruuca soo wadeen ana farxadda noo tahay inaan lolahay dowladda goboleedka jumada taas waxay ku imaatayna maamulka suuban iyo nabadgelyada wax walba waxa ku nabadgelyada nabadgelyada aan jirin wax shirkad loo imaanayo ma jiraan marka laakiin waxaa rabaa inaan xasuusiyo reer jubbaland iyo soomaaliya ba jubbaland intay jirtay waxaan u maleynaa dhowr iyo lixdan dooyood wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluuga ah axmed xasan cumar ayaa gabagabadii sidoo kale ka hadlay madasha waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha injineerada ee nooga yimid sri lanka shaqadan la wada kambaniga soomaarin waxaana leeyahay bal isku daya inaad tababartaan shaqaale soomaaliyeed oo injineera ah oo iyagana arintan si dee berri markaad inaga tagtaan haduu alla idmo shaqadii ayse u istaageen haduu alla idmo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulaha soomaarin runtii isku dubariday hawshan la yimid qalab aad tayadiisu u sarreyso oo runtii ayaan dhaweyd maran soo booqanayaan aada ula yaabay noona ballanqaaday doomaha uu samaynayo inay noqon doonaan doome xitaa u adkaysto xilliga badxiranka uu jiro oo aan ahayn doomaha yaryar sidaad ogtihiinba kalluumaysatadeennu xilligan oo kale hadda badda xiran tahay doomaha ay haystaan ma awoodaan inay ku kalluumaystaan marka waxaan rajaynaynaa kambanigan inuu soo saaro doomo waaweyn oo runtii xamili kara xilliga badxiranka sidaad ogtihiinba dunidu xilligan oo kale badda kama xiranto waxa ay badda ka xiranto waa un inaga waxaan ugu wacan waxaan isticmaalayno qalabka aan haysana iyo doomahan haysa marka waxaan rabnaa haduu alla idna kambaniga inuu kusoo kordhin doono hawshaas wasaaradduna si rasmi ah ayay kambanigu aqoonsan tahay una taageeraysaa xasan axmed khayr telefishinka jubbaland kismaayo